assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wacan daawadayaal ku soo dhowaada warka somnews t v warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah xasanka ahiya qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa maanta kormeeray xarumaha garsoorka ee dalka shirkii ugu soconayay madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kormeeray xarunta tiyaatarka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday siyaasi Cumar Carte Qaalib gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiye shir gudiyada joogtada ee golaha shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho culimada diinka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Itoobiya ayaa waxa ay ka mid noqotay todobada dal ee dayax gacmeed hawada u diray. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya. Xaaladda ganaasho ayaa laga dareemayaa deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool halka oo maalmihii la soo dhaafay ay ku dagaalamayeen beelo walaala ah oo halka wada dega uqaasha iyo waxgaradka mid kamid ah beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa baaq nabadeed waxay u direen beesha kale ay kula dagaalamayeen deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan u diyaar garoobaa.